qorqor oo waqtigiisa waxa ay ka hareen wuxuu ku tashaday inuu baabiyo mareexaan asagoo isku dhufto laba laba isaga horkeeno waxay sameeyeen in dadkii abd ciidan la diro oo wiil la diro liya dadka soo laaya dariska in gurceel dadka laga soo diro balan balan laga diro in wada koola la dhibaateeyo ayagoo ka u diiday ciidanka ugu diidahaya ma salaad warqadiisa ka dhex muuqata ciidanka la qoraya iyo xasan sheekh habargeed waa u fasaxay habargeed waa u fasaxay beelaha sadana waa ka xiray waa ka joojiyay arin aad iyo aad looga xumaado qorqor awalba waa ku ogeyn waana ku naqaanay waana ku arkayn arintaas waa ku arkayn mareexaan waxa lagu tashaday deegaanka mareexaan dego mareexaanna in la isku dhufto caalamkana laga reebo oo asagana la iska horgeeyo oo ayagana qof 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 la isugu dhufto mareexaanna la kala geeyo caalamkana laga reebo marka aan si faahfaahiyo waxa hadda ka hor nagu socotay deegaanka wuxuu lahaa kala dambeyn xildhibaan uu lahaa mid maamul goboleed iyo mid wuxuu lahaa golo deegaan waxaa hadda ka hor la gaaray qoorqoor iyo cabdiwaayool uu adeegsanayo inay laba isku dhuftaan oo haba laba iska horkeenaan oo yidhaahdaan hebel baan hebel ku bedelay hebel baan hebel ku bedelay inta hadda wiil loo tagaadaan hebel kugu bedelay hebel weymow si ay isaga hor yimaadaan awal sidii nagu socotay saas bay ahayd waxaa hadda la keenay mashaariicihii deegaanka dhabad caabudwaaq balanballe in la soo saaro warqad ku saxay tahay qoorqoor cabdiwaayeelo uga hooseeyo in la yidhaahdo mareexaan waxaa laga reebay mashaariicihii ka socday oo deeqdii caalamku bixinahayay mareexaan deegaanka uu dego dhabad caabudwaaq ee balanballe waa laga reebay waxay u fasaxay yihiin deegaamada intiisa kale waxyaabaha waxa jirta haddii lala dagaalamayo dadka wax badan oo laga xishoodo haddaad madaxweyne tahay waxaa fiicnaan lahayd inuu ka xishoodo inuu yidhaahdo deegaanka habargidirna waa u fasaxan yihiin mashaariicdu deegaanka mareexaanna waa kaxanyihiin aad iyo aad wax looga xishoodo mabaaweeye oo waxaa fiican waxyaabaha haddaad kula dhafka neebcow laakiin waxaa fiican haddaad nebcaanaysid si dadba inaad u nebcaatid maadaama aad mas-uuliyad sheeganayso waxaan sheegaynaa mareexaan inuu ka istaaga fadhiga inuu ka hortago qoorqoor oo waqtigiisii wax yar ay ka hareen wuxuu ku tashaday inuu baabiiyo mareexaan asagoo isku dhufto laba laba isaga horkeeno waxaan rabnaa in la kaco in mudaharaad la sameeyo in taayirada la gubo sawirkiisa in la gubo waxa maanta geedka naga soo bixiyey caawudwaaq iyo dhabad iyo balanballe hay-adihii mashaariicda ka waday waa ka joojinay dadka barakacayaalka iyadoon haddii la kuu sima ogol yahay muddo hal sano ku dhow aanan hay-adaha waxay bixin jireen wax badan aanan ka arag sida dadka barakacayaalka ay sheegahayaan oo mashaariicdii sanadyadii hore la helahayay sanadkii dhoweyd aad u yaraa intii toban bilood ama hal sano ku dhowba mashaariicdu yarayd waxaa dhacday in la joojiyey hadda oo qoorqoor warqad uu ku sawiran yahay ay soo baxday caawaaq iyo dhabad iyo balanballe mana la eka warqad aad soo dirtay inaad ku tiraahdi joojiya saddexaas degmo inta kalena gelmidu waa u fasaxan tahay wax kuleeg ma ahan waxaanu leenahay haddaanu nahay waqooyiga galgaduudeed oo xaruntu tahay degmada caabudwaaq oo tii labaad tahay degmada balanballe oo tii saddexaad tahay degmada dhabadeed waxaanu ku hadlaynaa afkoodii waxaanu caalamka marka hore u sheegaynaa dadkaas saddexdaas degmo iyo dowladda federaalka ah saddexdaas degmo dadkii ku noolaa oo makasta ahaa oo yacni ku jiray qaxootiyaasha iyo waxla'aantu haysay oo hay-aduhu caawin jireen in laga joojiyey oo ay ka joojiyeen qoorqoor iyo wixii cagaha uu ku wato oo dhan ay ka joojiyeen waxaanu leenahay wax dhan baanu aamusnayn waanu hadlaynaa dowladda federaalka ah waxaanu leenahay in aysan dhowran waxa qoorqoor uu ku kacahayo iyo ragga u wato waxaanu leenahay ma dhowran karno waxa ka taagan balanballe caabudwaaq dhabad wax aan dhowran karno ama aan fiirsan karno ama aan ka aamusi karno ma aha
وحاوي أنك وحن كتير سنة هاي قل مدك حدان أنه هاي وقوية قل قدودت وحا عدادنا أفس هاي وحوال بإنا يغاتان وحوال بلا سيئو وحوال بلا أقر مدو وحوال بلا دول استاقو سد حلاس دقمنا كترا هيا وحن كربنا إنو الشيقو مدحوينها قل مدو غرغر غرغر وحن لنا هاي مدحوين يلبا كاهو الرجي وارم ما يسدوارها كاهرو أنه هدانو نهي بيلها قل قدوديد ورحم بانو كاهينا إنا كواقين النولي ستاي إنا الله انتي كلا أو مسؤوليات دادو شاقنا سيوغي قل قدوديدنا أدعيك زي عيدان كا لغا قورا هيا برنبال أو هادا حق السياسة دا مركان هادا كاها الله إنو عيدان كا برنبال لغا قورا هيو هادا كوهر وحا لغا قورا قرعيل با لغا قورا نيكل الى هذا قور قور مخو اوغا قبان وخو اوغا قبان واي مخو اوغا علين واي مخو اوغا دحين واي marku hada balanbal u leeyahay ayaan ciidan laga qorin mxu oga dhicin waayay cadaada sidoo kale ta maxan ku raahda sidoo kale to looga qoray een marka waxa weey habar gidirna waa loo qorahaya beelaha mareexana looma qorahayo wey saasaan u arkayna een qorqor horta taladiisu waa sidaaso waxaan u arkayna inaan beelaha sadana wax loo ogaleen in ciidama loo qoro oo amni loo qoro oo aan wax maxan ku raaysan galmudu kamid ahay beelaha habar gidirna in wax loo qorahay horta saasaan u arkayna waarkayna siyaasaduna saasaan u fiirinayna waxaan islaahayn u kaadi waa qodob qodobka labaad een qorqor wuxuu soo saaray warqad uu leeyahay balanbal iyo maxan ku raacawo iyo dabad waxan ka joojiyay een mashaariicdi u socoto dadka masaakiinta ah oo barakacay barakacyaasha ah ee WFP ba ka joojiyay markii mashaariicda adduunku soo baxday oo dadka masaakiinta ah oo barakacyaasha ay u soo baxday inuu mashaariicdi aabud waa iyo balanbal iyo dabad saddexdiiba inuu ka joojiyay waa midab kala sooc kale waxaan leenahay qodobada noocaas ah ilaa iyo ka aamanu waa soo arkay aan aragne waxaan ku dulqaadanayna waa madaxweyne oo asagaa ka noqon doona dadku waa khaldamaaye khaladkii weligii soo sameynayana maanta cadaystay wax midab kala sooc la yiraahdo caalamka adduunka nin madaxweyne oo yiraahda waqooyi galgaduudna mashaariicda waa ka joojiyay inta kalena waa u fasaxay kow qorqor bay ka dhacday waxaan leenahay qorqor hadday arintaas hore intaan kugu arkaynay haddana aad tiray waxaan ku leenahay ka noqo daadan ka noqonna dad baan nahay ogow inaan iska kaadhicin karo oo kula hadli karo oo iska kaadhicin karana ogow laakiin waxaan ku leenahay ka noqo hadalka ka noqo balanballe ciidanka waa u diideen markay u diideen waxay sameeyeen dadkii inay iska horkeena waxay sameeyeen inay dadkii abd ciidan hadii la diro oo wiila la diro liya dadka soo laaya diriska in gurceel dadka laga soo diro balanballe laga diro in wadda koola la dhibaateeyo iyagoo ka u diiday ciidanka ugu diidahaya maha salaad warqadiisa ka dhex muuqata ciidanka la qorahaya iyo xasan sheekh waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka nimanka horta dadba isoo noogu soo noqon todobadooda cawan ha dhamaysteen wax kaloo dalka u qaban karaana lama arko midda kale wuxuu yiri daal ku reeyay daal habar jeclaa muuse wakaasu yiri ninka madaxweynaha oo galmudug sheeganahay iyo wasiiradiisii waxay caawad waaq iyo mareexaan iyo deegaanka ay ku dhigeen waa laga warayaa wax badan baa fiirinaynay caruurihii bay laayeen dadkii bay isku direen hadda qorqor iyo abdiwaayeel waxa ay soo wadeen oo aan fiirinayn oo waraaqda qorqor ku saxiixaya waraaqdii la soo diro oo wiil lagu bedelo wiilkii maxkamad ka ahaa garaani oo la bedelo waxa ku saxiixan qorqor waxaa abuurmay nabadgelyo darra abuurantay waxaan u dacwoonay oo qorqor iyo madaxweynaha federaalka ugu tagnay xasan sheekh maxamuud inaan abni helo oo aan ciidan helo ugaaska nagu hogaaminayay 72 nin baan ahay oo ugaasku 72 nagu yahay waa la shiray waa u tagnay ciidan baan ka codsanay waxa loo qaybinayo soomaali oo loo tababarayo inaan wax ka helo waa nalaga aqbala waxaan nala dhihi jiray waxaa hortaagan qorqor oo diidan haddaan ogaanay waxaan wax walba ka wardhowraba degmo aan problem ka jirin oo dawladdii federaalka ciidama ka qoranayso arqoro
waxaa laga qorayaa gureel waxaa laga qorayaa dhusamareeb waxaa laga qorayaa adaado waxaa laga qorayaa baalki waxaa laga qorayaa xirsi lugay waxaa laga qorayaa xalanbuure war maxaa laga uray ma wees baa laga uray wees miyaa laga uray arrinkaas waa ka soo horjeednaa waa ka dagaalamaynaa joojintaas nabadgelyo darraa timid dadkii uu kacay beelihii deriska ahaa wax dilaya ma naqaana waa la dilayaa amni darraa ka timid waxaa la dhihi karaa waxyaalahan laysalku leeda saasaa dadku u turjaman karaa awalba laysma leynayni